labadi doorasho ee ugu dambeeyay Soomaaliya waxa dadaal badan lagu bixiyay in haweenku door fiican ku yeeshaan siyaasadda. Doorashadii ugu dambeeyay waxa la sameeyay aqalka sare ee dalka. Waxa lagu heshiiyay in haweenka labada aqal laga siiyo qoondo dhan 300%, laakiin taasi ma suurtoobin. Doorashada 2022 waxa jira walaac xoog loo ku saabsan inay isdhinto tirada haweenka ee labada aqal. Dadaal ayay durba bilaabeen haweenku si ay u xaqiijiyaan in aan la dhimin qoondadooda labada aqal. Haddaba waxaan warbixintan ku eegaynaa lix caqabadood oo hortaagan in sanadkan la xaqiijiyo qoondada haweenka ee ah 300%. 1. Qabiilada. Beelaha ayaa si weyn u diidan matalaada dumarka. Waxay door bidayaan inay kuraasta rag ku matalaan. Waxaa jirta aaminaad dabiici ah oo ah inay raggu ka horreeyaan haweenka xagga matalaada siyaasadda. Sidoo kale, maadaama qabiilo wax lagu qaybsanayo, beeluhu waxay dareemayaan kala sareyn u dhexaysa reerka nin matalayo iyo midka ay gabadhi matalaysa siyaasad ahaan. Xagga waxqabadka, aaminaadda raggu ka haystaan beelaha ayaa ka badan midda dumarka. 2. Maamul goboleedyada. Hoggaanka maamul goboleedyadu waxay wajahayaan cadaadis xoogan oo kaga imaanaya qabiilada iyo musharixiinta xilka madaxweynaha. Waxaa lagu cadaadinayaa inaan kuraasta qaar laga dhigin dumar. Sidoo kale, madaxda maamulada qaar ayaa aaminsan in matalaada dumarka ee 4 sano la soo dhaafay inay liidatay oo aan laga dareemin saaxadda siyaasadda waqtigii inay ku dhameeyeen gulwadeen. Sidaa darteed, waxaa aad u badan guuxa ku saabsan in hoggaanka maamul goboleedyadu ay badi ka fakarayaan in kuraasta rag la soo siiyo. 3. Shaqadoodii 4 sano la soo dhaafay. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa 4 sano la soo dhaafay lagu eedeeyay inay hareereeyeen xildhibaano gacan horsi iyo dulsaar ku joogay siyaasadda. Fila Soomaaliya ayaa ka faa'iideysatay duruufahaas oo xiratay golihii shacabka. Xildhibaanada ugu badan ee siyaasad ahaan dhul dhacay ee gulwadeynta quudanaya 4 sano la soo dhaafay waxaa la sheegay inay u badnaayeen dumarka labada aqal. Tani waxay keentay in siyaasad ahaan aad looga niyad jabo matalaada dumarka. 4. Dhaqaalaha. Doorashada soo aadanay Soomaaliya waa ka qarash badan tahay doorashooyinkii hore. Sidoo kale, waxaa la badiyay ergada oo laga dhigay 101 qof. Haweenka siyaasadda ku jira laguma tuumayo dhaqaale xoog leh, taasina waxay keeni kartaa inay gacanta hore ku haraan maadaama kuraas haween badan ku fadhiyaan ay xilligan raadinayaan rag jeebkooda ka weyn. 5. Kaalinta beesha caalamka. Doorashadii 2016 waxay beesha caalamku lahayd saameyn xoog leh. Waxay madaxda maamulada ku qasabtay in la ilaaliyo qoondada haweenka, laakiin 4 sano la soo dhaafay waa la nuxuusiyey awoodda wakiilada caalamiga ay ku leeyihiin siyaasadda gudaha Soomaaliya. Sidaa darteed, waxaa yar rajada laga qabo in maamul goboleedyada iyo guddiyadu dhageystaan hadallada beesha caalamka. 6. Isbeddelka beelaha. Waxaa jira heshiis akhyaareed u dhexeeya beelaha qaar oo ah in beeshii sanadkii hore gabar qaadatay inaanay sanadkan mar labaad qaadan doonin, taasoo ka dhigan in kuraas badan oo ay dumar hadda ku fadhiyaan inay ka kici doonaan maadaama ay qoondada reerkooda ee xagga dumarku isbeddeli doonto. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale ayaa saldhig looga dhigayaa in baarlamaanka soo socdaan lagu arki doonin xubno badan oo dumar ah. Maxay kula taadeen?